qofku haddii uu sooman yahay ma dabaalan karaayo dabaal ma la iman karaa? dabaashu waxa ay farac ka tahay marka soomka laga hadlayo meedhashada. qofka soomaaliya horta waa meedhan karaa. imaam albukhaari saxiixiisa wuxuu u baabaystay baabu iqtisaali saa'im, qofkii soomanaa meedhashadiisa. waxaanu baabkaa ku keenay aathaar, ficillo iyo qowlal laga soo wariyey saxaabadii rasuulka. waxaa ka mid ah anas bnu maalik radi allahu canhu wuxuu lahaa tashti weyn oo biyo intuu ka buuxiyo uu dhex galo marka uu soomo, ee uu kululaado ee uu harraado. saasoo kale cabdullaahi bni cabbaas radi allahu canhu isaguna isagoo sooman ayuu meydhan jiray. cali bin abi taalib baa laga soo wariyey qofka sooman inuu maydho inuu diiday, laakiin hadalka cali laga soo wariyey waa mid daciif oo aan ka ansixin oo aan ka sugnaan. marka dabaashu sideeda uga mid ma aha waxyaabaha soomka buriya, shareecadu kumay darin. waxaase la eegayaa uun qofka isagoo sooman doonaya inuu dabaasho hadduu og yahay inay biyuhu afka iyo sankiiyo ka gelayaan oo jawfkiisa ay u dhaadhacayaan calooshiisa iyo urkujirtiisa, ama arrintaasi uu u badinaayo oo arrinka noocaasi uu isku yaqaan inuu dabaasha uma bannaana. haddiise uu og yahay oo qof hore u dabaalan jiray uu yahay oo uu yaqaan, ama ay ula badan tahay markuu dabaashee uu quuso biyuhu inaanay sanka iyo afka yaanay ka gelahayn oo urkujirtiisa aanay u dhaadhacahayn, marka waa iska dabaalan karaa oo biyaha jidhka dushiisa maraa meedhashaha ku maraan ama dabaalha ku maraan ama si kaloo laysugu shubay soomka waxba yeeli maayeen. haddii haddaba ay dhacdo qofkii inuu dabaasho qofkii oo dabeetana biyihii ay sanka ama afka ka galaan oo jawfkiisa ay u dhaadhacaan, ahlucilmiga badankoodu waxay leeyihiin soomkiisa uu buraya oo wuxuu la mid yahay kii ku xeel dheeraaday sandaarsiga iyo luqluqashada iyo ee arrinta noocaasi ay sababtay inay biyuhu urkujirtiisa u dhaadhacaan. sababtu soomkiisa u buriyaana waxay tahay dabaasha noocaasi ayaa tii loo oggolaan ahayn. mar haddii biyihii ay afka ama sanka ay ka galeen oo jawfkiisa ay u dhaadhaceen, sida ka sandaarsaday ama luqluqday ee biyuhu ay jawfka u dhaadhaceen uu noqonayo mid ku xeel dheeraado, waxaan loo oggolayn sameeyey ayaa kan dabaashay ee biyihii sankii afka ay ka galeenna uu noqonaya mid sameeyey dabaal aan loo oggolayn. walihaada soomkiisu wuu burayaa. mar haddii ay sidaa tahay oo ay dhici karto inay biyuhu qofka sankii afka ay ka galaan hadduu dabaashay isagoo sooman, sida axwadkii waxay tahay xalaal miiradka iyo cibaado ilaashigu ku jiraa, haba noqdo qofku qof isyaqaana oo isku og dabaasha siduu yaqaano, marka la eego inaanay biyuhu sankii afka ka gelayne sida fiican ee axwadkee dhammayska tirani waa intuu sooman yahay inaanu dabaalan. laakiin hadduu dabaasho oo biyana aanay af iyo santoona ka gelin oonay jawfka gaadhin, soomkiisu waxba noqon maayo. wallahu aclam.